firxadka ayaa dhan walba gaadhay kaabul iyo deegaanada u dhow ee weli aanay gaadhin dagaalamayaasha daalibaan oo wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku hanan lahaayeen talada dalka afghanistan waa dal buuralaya oo dhaca koonfurta qaaradda eshiya kooxda daalibaan waxay si rasmiy ah ugu dhowaaqday inuu dhammaaday dagaalkae afghanistaan ee labaatanka sano dalkaas ka socday waa xilli ay kooxdu isku fidisay badi magaalooyinka afghanistan qayb ahaanna gashay magaalada caasimadda ah ee caabul oo meelo badan aanay weli gaadhin sida madaarka caabul oo ciidamada maraykanku ay imika gacanta ku hayaan sugayaana ammaanka shaqaalaha halkaas ka baxaya iyo dadka kale ee la soo shaqeeyay maraykanka qas xooggan iyo jahawareer ayaa ka jira madaarka kaabul oo kumanaan qof ay isku shubeen si ay uga baxsadaan kooxda dalibaan iyo xukunka ay wadato oo malaayiin reer afganistan ahi aanay ku niyad samayn suurtogalnimada in dadka baxaya ay duulaan ayaa adag maadaama dagaalamayaasha kooxdu ay rabaan in gacan ku-haynta caasimadda kaabul ay la wareegaan gebi ahaan waana tallaabo u quusgeyn kartaa kumanaan dhalashooyinkale haysta iyo dad kale oo raba inay dibadda uga baxaan afghanistaan waxaa jira xukunna ay daalibaan kusoo rogtay meelaha ay qabsatay oo ay ka mid yihiin in shaqaalaha dumarka ah ay guryahooda ku laabtaan iyo asturaanta dumarka oo ay ciqaabada ku laadheen daalibaan oo labaatan sanno ka hor uu maraykanku xilka ka tuuray ayaa imika rabtaa inay afghanistan ka hirgeliso dowlad islaami ah balse nooca dowladooda ayaa u muuqataa mid su-aalo badane ay ka taagan yihiin kar t vqft ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi ziro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber